وفتيجي اللحظنا ايو هو قاميني مدحونا غران كالصومالي لان اي صدال كشغا كوماري اي قبالادا باريغا صومالي لان ايا كغيب غلاي كوغشي نباديد اي مدحونا صومالي لان وفيدي اي دادكا كوردغان قبالادا صو لحايسينا اي بو هولي كاسو لغو قبتاي مغالادا اري عدي اي وحانا مدحونا صومالي لان كسو دوي ماركي وصو غاري مدشا وشيركاسي كسو دي غرادادي عغاشي اسيما دي وغرادكي حونا كاترسان قلها وز wasiirada Soomaaliland oo shirkaasi door muuqda ku lahaa intii uu sodeen xildhibaano kamid ah golaha baarlamaanka Soomaaliland mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka tirsan golayaasha qaranka ee Soomaaliland oo hore waxa munaasabadaasi ka hadlay garaado uqaal isimo wax garad aqoonyahan hal door waxay dhamaantood ka warameen muhiimada uu shirkan leeyahay waxaana uga mahadceliyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gogosha nabadeed u fidiyay waxaan halkaas ka soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku taxaluuqa sameey qaybsiga qaranka Soomaaliland iyo sida ay muhiimka u tahay in ay helaan doorkoodi ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliland iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxay yiraahdeen waxa uu ilaa nasiib aad dheer tahay madaxweynayaashii ka horeeyay waxa cadeyn ah oo xaqiiq ah in aan doonaysaa legacy ka tirto legacy waa taariikh weyn way cadahay gobolka waxa ka qabatay iyo waxa diyaar u tahay iyo in aad doonayso in aad ku ambabaxdo ummadii iyo dalkii iyo dadkii oo isku mid gogosha sida 20 Oktoobar ku dhawaaqday inay ka soo qaybgeliyaan haddii aan salaadiinta lahayn anigu afkooda ku hadlayo waan la qaadanay waan ka soo qaybgeliyay aad iyo aad baan ugu farxay una soo dhoweynaa wada hadalka qaatumo iyo sumaynaa waxaa weeye madaxweynaha ku dhiibtay waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa inaad dhammaan ka jawaabtay sidii ay ahaayeen qodobadii aan hore u qoray aad iyo aad baad u mahadsan tahay badan madaxweyne haddaan mabeeshayni intii madaxweynuhu xilkayay waxaanu markhaati ka nahay dalka Soomaaliland inuu wax badan ka qabtay dhismo wadooyin تعليم هولمرين كاباياش نقاها هودن إلو إنت ما كفت هيوانا مرحات كنا وحن فرم مين مين وحن فرم مين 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 وحن رنتي آب إيا آب وقوم عطنا قينا مدحوينا جمهوريد السومال لادي وفتي جيسا يدولد وهرموز ككيهن oo runtii dulqaad badan muujisay inay bisishahayn aynu maanta halkaa ku aragnay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo u soo dhoweynaynaa waxaan annaguna ku shaqayn doonaa insha allahu tacaala madashaas 25-ka Oktoobar sidii ay u qabsoomi lahayd oo noogu midoobi lahaa oo iyadoo mid looga soo qaybgeli lahaana insha allahu tacaala waa ku shaqayn doonaa waxaan leeyahay jaanisku waa bisir yahay haddaan nimada oran jirtay waxay rabaan inay iska wataano ayaa indhahooduba inama arkayaan maanta madaxdii hadashay oo xisaabtii iyo madaxweynihii ahay waxay cadeeyeen indhahooduba arkaan nafsi ayayna qaadin madaxweynaha halkaa yimid gobol dhigay intaa dadaalay nafsi ayaa la qaaday istoonta diiwaangelinta diyaar maaluuna diiwaangelinta diyaar maaluuna waxay leedahay qaadano diiwaangelinta diiwaangelintu anagoo haysanaa hadaba waxaan rabnaa inaanu heshiiska xukuumadda iyo dadka saddexda gobol aynu meel marino annagoo kaarkayagii la xisano xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweyne waa kusoo dhoweynanaa waxaanu dhegaysanaynaa oo dhegaha aad ugu raaxi celinaa oo dhegaha ugu furan yihiin wixii aad noo soo jeedisay iyo martiqaadkan aad samaysay sidii wixii aad ku tala gashay inaad dadka kan ku tidhaho oo u dhanyihiin dhammaan gobollada sool sanaag ugaashoodii iyo odayaashoodii qaybo badan ka joogaan iyo garaadadoodii in badan oo ka mid ah waxaabana laga yaabaa inay iyana joogaan aan arkayay caaqil isaguna reer buurallah markaa meeshan dad fara badan baa isugu yimid waxaa iyaguna jooga ugaashii ugu yimid anta waxaan leenahay maanta maalintaan wax kale ku waa la joogaa
مارتي المسائل عند النجوم مارتي المواد NTC بدنا نتشتغل النجوم إتي نكلا هذا وافقا يعني كم عارمين أبشر محمد نيسورا تاني كل سلاح بطل كل سلاح شكل لامانتا سومالي لان مسؤوليتي جوكتي دولتي جوكين باكا مدا مركورا مانتا مركان سوكا ني مجالوين كيانو سومر ني والله ما كنت أرتين تلاي كان كواركي مانتا كهور إنا نانو كواركي شريلاتا كاسم دو دانو نحي سياسيين تبا يو قرادرة يا أوغاشا يا وحجرتك يا شعبك ديجان كم بمبهنتك سوتش هذا أقوى هم بليين لنا سكش عندنا إنتي وما إنتي دوي سنيني إيه وصل بوسكا عن هرم تشري تشري نو سنيني يا بارو ما هم غيره وحاسو قديم مشروع عن هرم مريتا صندوق هرم مريتا سيدي وري لوك إنه تشري وهم كبدلنا أنا وكدو لنا سياسة بالحوينا وأن عدنا الكدوين ومرك وان وجو ما هم غضب ملحوين هذي ما هم غضب كاسو بعض الطلاق غير كرا ملحوين هواش يسوون قصة وضحي وسير رب مر على يروم مر عادي وسير كداخل قبل ما يبوه الرئي النسول كسو كذا نهضة وحين رب مر عادي وسير كعافيماتك وعافيماتك ينوب عناي وحين رب مر عادي بيها وأنه باهي بدن وغبني وحاله كان ثمانين نوع وحاله ثمانين سامبا ممكن نجت الله ماذا حوينه إن بدن مباقي ورشيد جمرت بام جمرت بام باق ما ترى إن شاء الله وهذا دوره هو كشرت أنا بدي شركة سام شعرة ماذا حوينه إنه هو ذا بالله هذا الله وحوي عاوز شيء والله مهورانه إنك وده ما لك لك حين كلامه تي وده ما لك لك حين كلام سك استأمن سكو قبلنا barasaabka cusub ee gobolka awdal haatan ku simaha barasaabka gobolka sool mustafa cadi ciise mustafa sheen ee ayaa isaguna madaxweynaha soomaaliland ku soo dhaweeyay madaxweynta waxaan arkay xarbin siyaasadeed waxa doonayaa inaan hadal gaabiyo oo ku soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo shirkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa ka hadlay tabashooyinka deegaanada Sool, Haysima iyo Boohole minimada iyo wadajirka ummada Soomaaliland diiwaangelinta codbixiyasha adkeynta nabadgelyada iyo horumarka kala duwan ee qaranka Soomaaliland waxaanu madaxweynaha Soomaaliland uu sheegay inuu xogogaal u yahay in hoggaamiyasha siyaasadda iyo dhaqanka ee deegaanada Sool, Haysima iyo Boohole ay ka qabaan qowd iyo tabashooyin qaabka awood qaybsiga talada dalka waxaan mudayay mar weyn sharaf weyn ay tahay inaan ka soo qayb galo golaha kan waxaan aaminsanahay in la qaybsado hawsha harabada iyo hantida qaranka yaglasha waxaan garwaaqsanahay inay jid iyo dal tahay in dib iyo dheef la wadaago walaalayaal waxaan garow arkaa وحي قلدبي للصحراء وحنقر واركا إن الليلة تيرو أو القيمسي قتلنا الدلقة وحكو قرع السنة هاي إن لبا هاي إنتبه يقس للمستمع يو سام قيمسي قراصني لبرلمانكا جمهورية سومان الله ولا ليال حق بادو الليلهين إن المالتين هانا يدان أو قامتها الدلقة مالا جرتو واحد كور تاقن كان قيم قاتا ديوان قرنتا إيه نظام كدورشوينكا إيه حسابت بدا
وحنا ربع قيا مرلبا جوجل ولا هذا الرسمية دمان كرادرة وقاشة سياسيين تدقى كسور حيسيبا يبوه هرده وحاجكم التقارية شيء لما تكب بيش التبنات لما كون يلحي توانك مقالدة برعو شركة سكاد عدونا madaxweynaha Soomaaliland waxa uu tilmaamay doorkii ay xukuumadiisu ka qaadatay shirarkii nabadeed ee ka dhacay bariga Siiba degmooyinka Orboogaysiga Ari Cadeeye waxaanu hanbaliyay shirkii dhawaan ka dhacay magaalada Caynabo kaas oo soo dhaweeyay wada hadalada bilowga ah ee dhexmaray xukuumadda Soomaaliland iyo Khatumo xukuumadeedu ka qayb qaadatay shirar dadka aad u qiimo badan kuwaas oo ay ka mid yihiin shirkii ka dhacay magaalada Orboogays waan jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo doorkii isugu yimid waxaan soo dhaweynayaa dhammaan heshiisyada iskaashiga iyo wax wada qabsiga ahaa sidoo kale waxaan hambalyeeyaa shirkii dhawaan ka dhacay magaalada Caynabo waxaan soo dhaweynayaa natiijadii shirka ka soo baxday ee salka ku haysay bilowga nabad iyo wada hadal dhexmara حكومه الصومالية خاطبو وحن سو دوينيا اسفاق ردعه يا ودا هادلك نو سوده انيغا يا صاحبك علي خليف كلين لوري يا نبا يا ربك كلا يا دلا يا نلا اينيغا اه ما انت نلغوم فديو ان انا علان بيرو صومالي وحا كوما مادا امر تغيعاب لوغوم سكوتيو madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siray oo si watay hadalkiisa ayaa sharaxay qodobo muhiim ah asayasho waxaan uga koobnaa koob ilaa xogta madkaliyada laba in la abuuro jawi isfahan iyo wax wada qabsi saddex in la horumariyo lana mideeyo aragtiyaha kala duwan ee deegaanada afar in loo gogol xaado shirweyne ballaaran oo ay ku wada xajoodaan Soomaaliland iyo waxgaradka deganada sool xaysibiya buu hadlay kaasoo ka maanta madasha ka bideeyey soomaalidu waxay ku maamaalaan laba ilaah baa u daawada qaaday labana iyagaa dawo qaatay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland ilaah ayaa u dawo qaaday waa kuwa wadaaga dal dad taaf dagaal diin iyo dhaqan soo jireena oo durugsan sidaa daraaddeed waxay ka dhigan yihiin halku dhega sakaaloo labatun oo la kala qalama leh haddaba siyaasadda xukuumadda aan garwadaanka ka ahay waxaan dhexaad u ah ururinta iyo mareynta shacabweynaha Soomaaliland mudan yar iyo mar weyn waxaan ahay qabiil rucadaa oo ummadu aan rinanaya in ka badan afartan sano una qaado aqoon siyaasadda hogaamin iyo hogaaminta hagaagsan uma aqaan siyaasadda hogaamiyaha hagaagsan turmi tirsoor iyo dad la kala qaybiyo sidaa daraaddeed waxay iga go'aanaa inaan ka tago dal iyo dad midaysan oo leh dareen keliya waxaan diyaar u ahay inaan geeyo maal maskax iyo murug badan dhammaystirka dib u heshiisiinta dadkayga iyo dalkayga walaalayaal waxaan idin leeyahay shan nin oo isku tala ah hal shasho ayaa ka go'da shan nin oo kala tala ahna shan shasho ayaa ka go'da waxaan diyaar u ahay inaan qaado tallaabo kasta oo suurtagelin noqon karta taasoo lagu meelmarinayo midnimada qaranka iyo mataaniinta muwaadiniinta ku atirsada madaxweyne Axmed Siilanya ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan gobollada bariga Soomaaliland waxaana uu soo jeediyey inay isdiiwaangeliyaan Siilan daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool ku dhaqan gobolka Sool xaysibiya ku hawlan inay iska diiwaangeliyaan si xishmad xigmad xasilooni iyo xamaasad leh sidoo kale waxaan ugu baaqayaa kanaadada uqaasha
علماء الدين كا وحقرت كا هدول كي يهوين كتجمع هذا أي دور وين كقاتان تسقاط كا ينتهى بقلت الديوان بريت بعد بحياشة وقلت طيب وحرب باقيا بلا ولا إنسان علي يسبكار علي إن كان شيئا يبتوي كا بحياني دمرين سلام كلهم حرب باقيا بلا ولا محمد كراد يحمد السكراد إن يجوشيان عراد الحدودة حلاها ولا ليال عراد ويل باكو بتاه كمرشو فتح زيلين يا كان يقول تبيل أباس عبد الله يسانه سمر يا إيمان إراهي نغسيو يسانه نحرس جنا إراهي كورابش سمر يا الله نغسي يسانه نحرس جنا لك ورابش madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanye iyo waftiga Luxdan ee uu hoggaaminayay ayaa gaaray magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood waxana halkaas ku soo dhaweeyay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa u hoyday oo seexday magaalada Laascaanood hal habeen Axmed Saki Daair Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishanka qaranka Soomaaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool